galabta ee magaalada dhusamareeb anagoo joogna waxaan shirkan jaraay u qabanaynaa anagoo ah murashaxiinta kale ah murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug wasiir dowladda wasaaradda arrimaha gudaha abdullahi weeliye faarax iyo murashax kamaal daahir xasan guutaale iyo murashax wakiil murashax cabdi cabdulaahi axmed cabdidheere waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa waxaad og tihiin in 7 bilood lasoo dhaafay ay ka socotay magaalada dhuusamareeb sidii looga loo dib loogu yegleeli lahaa dowlad goboleedka galmudug waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka galmudug 4 sano ka hor markii la dhisay ay ahayd markaan inay ayada shaqadeeda qabsato laakiin cadaadis ka yimid dowladda federaalka ah 2 sanood ugu dambeeyday dowlad goboleedka galmudug waxaa cunaqabateyn saaray dowladda federaalka ah si ay dana ayada gaara u leedahay uga fushato markii ugu dambeysana waxay kala dirtay maamulkii oo heshiiskii dowlad goboleedka galmudug madaxweyne xaaf iyo maamulkii ahlusunna waljamaaca ay gaareen ayaan daro dowladdu waxay u gacan bannaanaatay in ay broseskii afduubto muddo dheer waxay ku guulaysatay inay madaxweyne xaaf iyo maamulka ahlusunna labadoodiiba mid walba sidiisa u dhibaatayso waxaad og tihiin iyadoo maamulka ahlusunna halkan ku soo dhaweeyey heshiis la galay in dowladdu ku dhawaaqdo tiri heshiisku beenbeen buu ahaa sidii aan dhuusamareeb ku tegi karnay unbaan ka fakaraynay oo heshiisyadii kuraasta lagu qaybsaday oo lagu heshiiyey ay ka baxeen murashaxiinteennan waxaan ku istaagnay in uusan murburin maamulka iyo dibudhiskiisa baaqiyo kala duwan ayaana ka soo saarnay adinkoo ka warhaaya in guddigu uu ahaa dowladdu ay soo saartay guddi farsamo guddigaasoo wada ahaa shaqaale dowladeed oo aan isla markiiba ka baaqnay guddigaasoo markii koowaadba lagu dhisay rabitaanka filla soomaaliya iyo xafiiska prime ministerka wuxuu ka shaqeeyey in broseesku uu aad iyo aada u daba dheeraado waxaad ka warhaysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka dadkii xildhibaana doonka ahay iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba guddigaas dhibaatadaas intaas la eg geystay weli wuxuu ku sii indhaa adag yahay iyadoo hadda aan leenahay baarlamaanka galmudug duruufihii lasoo maro dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka yaan waxaan aqbalnay 89 xildhibaan oo lasoo saaray wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada lasoo saaray ma leh duruuf aad iyo aada u adag yay soo mareen ilaa haddana ku jiraan waxaad ka warhaysaan inaysan xildhibaanada lasoo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka hoolka baarlamaanka kumeelgaarka waxaa dhibaato ah ood og tihiin in dowladdu ay ka shaqaynayso weli guddigeedin uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka waxaa wax aada iyo aada loola yaabo ah inay soo socoto doorashada guddoonka baarlamaanka ah xildhibaanaduna aysan haysan kaar ay ku galaan goobta shirka waxaa isweydiinay marka oon galabta shirkan jaraa'id ka mid a sababaha aan u qabanay xildhibaanada 89 ah ee la dhaariyey ID kaarka haddaan la siinin albaabka ciidanka joogaana ee ciidan ay soo dirsadeen xafiiska ra-iisul wasaare ee xafiiska madaxtooyadu soo iskama celin karaan qof kaloo beenana ma gashan karaan xildhibaanada waxaan codsanaynaa number 1 berri waqti aan ka dambeynin waa inay helaan budget ADX-ka ay ku geli lahaayeen hoolalka shirarka ciidamaduna waa inay ogaadaan xildhibaankuna xasaanad leeyahay hoolka uu rabana geli karo shala galab saaki xildhibaano ka yimid xamar oo federaalka ah yaa waxaa lagu celiyey barta kontaroolka magaalada laga soo galo kaarkooday la baxeen ciidanku waxay yidhahay annaga ma naqaanee wasaaradda amniga ha laydinka soo waco macnaheedu waxay tahay magaaladii aan lasoo gelin annagaa sidaan rabna aan ka yeelnay waxaan rabaa inaan saaxiibaday wax u hambeeyo shirkan jaraa'id waxaan u qabanay broseskii wax allaalay waxa laysoo halleeyeen wixii odayaal cabaadood arkaydeen wixii xildhibaano la dhibaatayood arkaydeen wixii wax laysdaba mariyood arkaydeen waxaan ku qanacnay in broseska xildhibaanada ka soo baxay aan ayaga la macaamilno oona ayaga la heshin waxaan codsanaynaa in horta guddiga farsamada ee dhibkaas ka soo shaqeeyey maalin horena waa ku dhawaaqay inay shaqooyinkoodii lagu celsho oo dowladdu ku celiyo gaar ahaan xafiiska prime ministerka waxaa ka socda nin saaxiibkeeya oo aniga aan wasaaradda arrimaha gudaha keen oo yaxye cali hariiri la yidhaah afduubka ugu badan ninka broseska ku haya
وساحبك يحيى أتصنعنا دولتك أتصنعنا سي شخصي أتصنعنا إنه فرها كلب بارلمان كهاد أنت وياك تدم به وفلكي كروافلكي وما تسيني هاي فرها كلب وكو لابو هن أتصنعنا إن حل اللي بعندنا ده لسيه كاركودا سيدا ورد أخسيها بدن سدح وحن أتصنعنا إن بارلمان كجودون كدورشة جودي وهو سارتي لوم ما ده بنيه إنه دورشة أسوق معموله وحكاور هيسان oo aan ku soo khatimayaa in baarlamaanka doorashadiisa la yiri waxay dhacaysaa maalinta jimcaha Ilaahay wuxuu quraanka ku yiri ayo alladina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'u ila dhikri llahi wa dharu al-bay' ganacsiga ha laga tago maalinta jimcaha dhikriga ilaahay ha la qabto ganacsiga waxaa kamida dadka siyaasadda ah waxay ka shaqeeyaan siyaasadda kuwa dukaamada waxay ka shaqeeyaan dukaamada shaqada hal joojiyay had waxaan aad iyo aad u la yaabannahay waxa galabta jimcaha loo qabanay aydu leeli karo subax sabtiga in la qabto doorashada waxaan codsanaynaa in doorashada subax sabtiga la qabto hadii ilaahay yiraahdo